dadka halkan toban oo horay uga rajay dhigay in ay xal u helaan xanuunadooda dhinaca lafaha jilbaha iyo sinaha ayaa soo buuxdhaafiyay isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho kadib markii isbitaalka ay yimaadeen dhaqaatiir ajaanib ah kuwaasi oo haqabtiraya baahiyaha dadkan waxa si habsami leh uga socda isbitaalka weyn ee Muqdisho hawlaha qalinada bedelida jilbaha iyo sinaha oo ay fulinayaan dhaqaatiir ka socda dalka Hindiya isbitaalka Muqdisho oo soo xiray albaabkii hawlaha caafimaad dadka Soomaaliyeed ay ugu aadi jireen dalka dibadiisa qarashka badanna ay uga bixi jireen ayaa bilaabay in dalka uu keeno dhaqaatiirta ajaanibta ah ee safarka dheer loogu aadi jiray dalalkooda Muqdisho Hospital ayaa ku yaala degmada Yaqshid ee gobolka Banaadir agarka isgoyska Tawfiiq gaar ahaan wadada miisaanka dhuxusha dad aad u fara badan ayaa ka faa'iideysanaya hawlahan caafimaad ee aan kala joogsiga lahayn ee isbitaalka takhasusiga ah ee Muqdisho Ahmed Abdullahi madaxa xiriirka dadweynaha ee isbitaalka ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinayaa barnaamijkan caafimaad ee rajada geliyay bukaanno aad u fara badan oo la laa meel ay la ciirsadaan xanuunadooda Assalaamu alaykum waraxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh magacaygu waa Ahmed Abdullah madaxa xiriirka dadweynaha ee isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxaan rabnaa inaan ku wargelinno bulshada Soomaaliyeed in ay imaadeen dhakhaatiirtii Hindida ahayd qaabil sanaa bedelidda jilbaha iyo sinaha wejiga labaad maanta oo ah 1 June shaqaduna ay si caadi ah u socoto waxaan u rajaynaynaa bulshada Soomaaliyeed inay ka faa'iideystaan oo ay u raystaan safaradii dhadheeraa ay u aadi jireen dalka Hindiya iyo dalka dibadiisa ayagoo daneynaya in loo sameeyo qalliimada bedelidda jilbaha iyo sinaha oo dalka wax loo qaban karin marka waxaan isleeyahay wax badan ayaad uga reysan doontaan oo ah inaad waqti badan ku bixisaan nafiisa raaysaan qarash badan inuu ku galo dhakhaatiirtu waa dhakhaatiir professionala kuwa Hindiya loo aadi jiray soo dhawaada hada u mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu Zakariya Ahmed Muuse TV ga Shabeelle Muqdisho internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah